ديورتا أقويها كي علبة مدونة سعيد أقويها للحلي بتو وحلاقة شعليها يقول وضياش يرجع كلام ببهذا أي لقى شعلي واحد متين أقونت عل ليها هذا تسيء كتير مركا دت كينا الشعيب كينا لفت الكودينا دت كي أقويها كي يعني ولا وركاسة وحقرني وحن لوجي ديم عرب مايا أنت مالك سوبحان أي واحد يورنا يا كل بكي يا جرني تو جاب أول شهر عري أي ورنا يا الله هو هب الغوا رهن بالغو تاجيني تاسين أرتا وا دم بلا أكيد يشكتا مال أنت حبت رولي الغوك عيو أما مال أنت اللي بعته على يسوس صباحي أنا أرن قودك والله يا لكن مال أنت واحد كله دوري يا أي بالسوق شعيب كان أرن نقطة أري بروفيسور ما أنت هم تاجي أنا يستيمش كي أبغى هاي لبعض أنا بيبنا أحمص ترى يعني بحكم قرأت على سكيل كي أنا مريو أم بعمل كي هبل قرأت على إن أنا هاي أرن بنفسي يو إن كامل waxa marka aan doonayo inaan ka hadlo mowduuca ah sidee arday wanaagsan loo noqdo horta waxaad ogaataan sida shaqooyinka loogu diyaar garoobo in ardaynimada loogu diyaar garoobo ardaynimaduna ma aha wax adag laakiin waxa u baahan tahay diyaar garow iyo xirfad iyo skills inaad yeelato oo aad ogaatid xilliga wax la akhristo sida notes-ka loo qaato sida imtixaanada loogu diyaar garoobo sida la isugu kalsoonaado xilliyada waxa la akhristo xilliyadan waxa la akhrisan time management-ka ama waxa time-ka la yiraahdo qofku sida uu u maamulo marka waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo wixii anigu aan sameyn jiray iyo waxa dadka kale to laftigooda ay sameeyaan ayaan doonayaa labadaba aan ka hadlo maanta marka ujeedadeedu waxa weeye qof walba halkan jooga inuu mid ama laba wax laba shay oo ka qaato lecture kana ma toobay kana halka aan kaga hadlay waxaas waxa laga yaabaa in wax oo ready ama markii horeba aad isticmaalaysay oo ku shaqeynay inuu yahay oo aad emphasis ama deed martay aad u sii galayso ama aad isku sii adkaynayso midna waxa laga yaabaa mid kugu cusub inay taa tiraado waa arrinkaas waa arrin igu cusub oo aan u baahanahay inaan galo waxaad ogaataan ardaynimada marka aad u diyaar garowdo ee aad time management-keeda baratid waxay taasi ka anfacaysaa noloshaada dambe ee markaad shaqo gashid ama aad professional gashid ama aad wax kale sii baratidba waa mid kula soconaysa taa bilowgay marka waa muhiim inaad ogaatid skills-ka ama waxyaalaha dadku ay sameeyaan ee wanaagsan horta marka hore waxaad ogaanaysaa dadku qaar ba waxbay akhristaan ardayda lafirkeeda qaar waxa laga yaabaa inay habeenkii jecel yihiin inay wax akhristaan qaar galabtii bay jecel yihiin qaar aroortii hore jecel yihiin anigu haddaan iska hadlo waxaan ahay dadka aroortii hore wax fahma aroortii ugu horeysa waxaan jecelahay marka aan salaada subax tukado ee soo kaco inaan wax akhristo markaa bilaabo wixii aan doonayay inaan fahmo marka haddaad subaxdii laba saacadood ama saddex saacadood aad si wanaagsan wax u akhrisatid kugu filan maalinta oo dhan hadda la soco markaa dhibaatada wax jirta ardaydu ee qabsata wax kale maaha waxa la yiraahdaa time management-ka ama sida ay waqtigooda u maamuli waayeen ayuunbay dhibaatadu ka dhacday wax kale kama dhacday waxaa laga yaabaa ardaygu inuu ama asxaabtiisa la joogo ama guriga ku mashquulo ama filma daawado ama waxyaala dan anigu idoon maayo waxaasoo dhan ha samaynina waa wax wanaagsan waa la sameeyay laakiin sida time-kaaga aad u cabiraysid aad u samaysanaysid ayaa muhiim marka kaba soo qaad aroorti baad kacday salaadii horeeto salaadii subaxda tukatay miiskaaga iyo meel gooni ah haddaad fadhiisatid inta dadka kale hurtaan ood si wanaagsan wax u akhrisatid ood si wanaagsan wax u fahamtid markaasi waxa weeyaan waa mid kugu filan weeyaan dadka habeenkii jecel iyo laftigood markay dadka seexadaan ayay si fiican wax u akhri karaan galabtii waxaa laga yaabaa inaad ama library-ga ama class-ka anigu imika waxyaalaha sameyn jiray waxaa ka mid ah in class kasta oo aan leeyahay saacad ka hor ayaa waxaan tegi jiray class oo maran class-kaa maran ba intaan fadhiisto ayaan waxaan akhriyi jiray topics-kii markaa uu macalinku akhriyi doono ama topics-kii maalinta laka fargarayn doono ayaan sii eegaa sii akhriya maaha hadda kuwii lasoo dhaafay waa kuwa soo socda weeyaan marka aniga oo fikrad ka haysta
وحي معالك مالتا ديغاي او سي ايغاي ايا معالك هذا نسي في علمك ويما تنسي في علمك يستا حتى لما كان سؤال قبوه عن تانتا واحد معالك ارنكاي ارنكاي ارنكا ما فهم لك ورا مركز معالك هنا ده مركز سؤال شيء يجي هذا كلاس كيف مركز عنك صوب حو ايا لما يو ايا الميل غوني فريستا هذا مركز انت وين بيج صوب هذا وين بيج ايا بيج كاو حكو قرا wixii aan maalinta class ka ka faa'iideystay take away balada ama points key ugu muhiimsana ee macallinka emphasis ka saaray ayaa ku qortaa taariikhdana waa ku qoraa topicana waa ku qoraa waa one page kaliya ta oo summarize kareynaya nuxurkii maalinta uu macallinku soo dhigay one page ka sa file garaysta haddana maalinta dambe ee aan imanayo ka daalig sidii oo kale ayaa sameeya marka maalinta imtixaanka la gali doono habeenkii uu mabab bagleeyo macan carre notes ki aan qaatay ee one page ska aha ay man ay refer karaa dag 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 marka waa very easy ku noqonaysa qofku laakiin hadii imka ardayda dhab barankood waxa ku dhaca in ay iyagu inta is loobaan ay iska soo baashaalaan oo iska warwareegaan maalinta imtixaanka la galay habeenka la barayo ayay bagbagleeyaan markaas qofkii oo naxsan oo baqanaya ila wogaa inaanu diyaar ahayn ayaa imtixaankii gala markaas uu dhibaato hadana kala kulma taas stress ku abuurayo qofka aan diyaar garowga aanad ahayn stress ku abuurayo darteed ayaa wax laga yaabaa inaad adigu waxa taa wixii garanayay aad ka boodid markaas marka preparationka iyo sida time-ka qofku u maamulanaya waa nuxurka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee qofku uu sameeyay qodob labaad ee ka hadlayo waxa weeye language ama luqada ardaydu inta badan marka ay ingiriis waxay isu qaataan in ingiriisiga iyo haday waxa fahmaan in ingiriisiga ay qaanaan luqadan waa luqad aynaan u dhalan waxa laga doonayaa maalin iyo habeen ee luqadaada dhistid ood buugaag kala akhridid ood erayo cusub fakaad ballaro cusub aad baratid ayaa laga doonayaa marka taas waxay ku sahlaysaa in hadhow toban marka luqadaadu dhisan tahay hadhow tole qof dhisan batii noqonaysaayo oo si carbis misaayo oo si wanaagsanaanaysa waxa akhriska faraha badan leh wixii kale aad akhridaa ay ku sahlayaan wax wanaagsan bay adigana kuu tahay marka dadkeenu inta badan iyagoo luqadda aad u yaqaan aan aad u aqoon ayaa haddana moodaa inay qofkii luqaddii uu ka fargareeyay ama aad u garanayo imika haddaan kaftan yar idinku daro ilaa waa caajisteen durdabeen waa idinka arkayahay waxa dhacday nin baa halkan ka tegay oo markaasuu Mareykanka buu tegey markuu tegey baa xogaa Ingiriisina wuu yaqaanay waa isqoos ka ladaa maalinku intuu tegey meel supermarket ah ayuu is yidhi supermarketkii bal chicken ka soo iibso ma digaagad hilibkan digaaga chicken ayuu isii soo iibso meeshii aisleskii waaweynaa buu ku wareegayo markaasuu ku wareeray markaasuu intuu tegey ninkii meesha ayuu isii hadaba chickenka halkii laga helaa asdhe ereygii chicken ayaa u jaray oo fahm oo dee maskaxdiisi ya wixii chickenka lagu oran jiray dee wixii digaaga lagu oran jiray af ingiriis ee chickenka ahaa ayaa u jaray markii dambe naxariif buu ahaa wuxuu sameeyay intuu meel beed yaala arkay oo beedkii soo qaaday ayuu ninkii u yimido markaasuu ku yidhi where is the mother intuu beedkii soo tusay markaasuu fahmay kii oo suuday oh you mean chicken haa suu yidhi haa haa ibiga fahmay hadda ee kata waxa weeyaan luqadda waxaan sheegayaa muhiimadeeda ay leedahay qof in uu luqadda wadiisa u dhiso marka aad waxan jaamacadda uu kaliya ha eeginay waxaad samaysan habit ah in waxyaalaha kale aad jeceshiin haday dhaqaale noqoto haday news noqoto haday entertainment noqoto haday politics noqoto akhriya wixii kaa soo horbaxaba beri baa waxaan garanayaa markan hargeysaan oo yaryareen ku rijibay newspaperskii waxyaalahaas oo nagu yaraaya marka inta badan daqiiqda iyo sonkorta iyo ayaa lagu miis jiray markaas inta badan marka daqiiqda kuwa jaraaidkii daqiiqda lagu miisay iyo kii sonkorta ayaa furfurin jiray markaas la dal baadi jiray oo marsan eeg jiray oo sarax fasin jiray taas waxay ardayda vocabulary-gaygii bay dhisi jirtay marka inta badan anagu waxaan sameyn jirnay in buug yar baan lahaayo buug yar baa ereygii igu cusub ay ku qoray jir rag masaa isagoo af soomaaliya ciniisa qoray qoray jir
marka mararka qaar marka anigu wax akhrisanaya oo meel kale akhriyayo ereygi iga soo baxa sana wallahi ereygan waa digi garanayay malaha buugaaga yara dictionary gaaga yara balanta ka baa dictionary yara ma ka baara oo ka soo hela marka sana oo marka waxa weey mararka qaar la sentence-kiiba qofku wuxu ku fahmaya ama uu sameeyay waxa ardayda u sheegaya een horta waxa exercise ka la yiraahdo waa wax muhiim ah ardayda qaar ba sports oo sports ka jecel qaarna ma jecla kuwa aan jeclayn ee sportska aan ciyaarin waxaan kula talinayaa inay lugeeyaan laftirkeedu inay lugeeyaan oo ay yara socdaan oo haddii baabuur u kacaysto meel dhigto meel fog dhigo baabuurka si aad u soo yari lugeysid jaamacadda haddaan gurigiinu aad uga fogeyn soo lugee waxyaalahaasi waa waxyaalaha qofka staminadiisa iyo exercise-kan waa waxyaalaha qofka maskaxdiisa kobciya ee muhiimka ah cuntada laftirkeedu qofka uu cunaya ama inuu caafimaad qabo waa muhiim oo eego caafimaadkiisana ka shaqeeya qofku inuu si fiican u seexdo hurdadu waa muhiim haddaad habeen oo soo jeedin oo staa aroorti hadda maan wax akhrisanaya ama maalinta maan wax akhrisanaya madaxa wuxuu fahmayay qofku waa muhiim inaad hurdo wanaagsan oo caafimaad leh aad heshid ood naftaada kontrolshid waxaasoo dhanna waxa weeyaan wax ku noqonayaan time management ama qofku siduu timekiisa u maamulayo ayuunbay ku noqonayaan qofku inuu helo meel uu wax ku akhristo oo quiet oo degan waa muhiim wax ku fahmo mararka qaar dadka ardayda groupba la samaysta group study waxba la wada akhrista ee waa la isbotifiid gareya saaxiibka ay hebel hebel ood kala maarmi weydaan ood jeceshiin mar walba inaad wada sheekaysataan ama saaxiibadaad ood jeceshiin inaad wada sheekaysataan wax wada akhrista marka haddaa laba saacadoodna wax wada akhrisataan soddon daqiiqana wada qosashaan oo waxyaalo kale ka sheekaysataan waata ugu fiican nolosha weeyaan mararka qaar uma baahna dadku inay keli noqdaan dad qaar baan jeclay inay keli noqdaan oo keligood wax akhriyaan samayso group aad wax wada akhrisataan waxaa kaloo sheegayaa haddaad aragtid arday tacliinta kaaga fiican yaa la saaxiib oo wax ku fiican u hanee waxtaa wariya hebelo arrinkaa waad ku fiican tahay niyo wey bal aniga inay soo gaadhsiya halkaa yar baa wax igaga siiyeyin weligaa naftaada runta u sheeg saaxiibkaa hadduu kaa wanaagsan yahayna u qir oo u hanne oo weligaa yaanay ku gelin tartan iyo ciliili iyo waxaan adduunku uu ka badan yahay ha u qaadana intiinaan isku kalaaskii nin walba suuqu gelayaa meel kale la kala tegayaa mid baa jabaan tegaya mid baa austreeliya tegaya mid baa burca tegaya mid baa yaa noloshii waa ayaa idinkala kaxayn doonta marka waxba ha ku mashquulin kalaas meed iskaaga ha ku mashquulin kuwa wanaagsan la saaxiib kuwa kale ee kuu baahan adiga aad aragta ama inaad yaro dhaantana caawi waa muhiim weeye erey waxaa jiray aad uga helo ay qolada gaaladu isticmaali jirto waxay yidhaahdaan haddii shamac agtaada laga shido micnaheedu maaha shamacaagi baa bakhtiyeeye iftiinkun baa badanaya ayay yidhaahdaan iftiinka ayuun baa badanaya taasi oo uga jeedaan intayna dadkay badan iminka nin baa meherad meel ka furanaya mid kale u dhibaa meel meherad ka furanaya kii kale u xanaaqaya xiigaan furanaya aniga meheradayn muu meelaha kale ka furto war meheradihiibay isu soo jiidaysaa waa wax fiicane waxun maaha way wanaagsan tahay in la isku daydo way wanaagsan tahay in la iskaashado marka ardaydan waxaan leeyahay arday ahaan iskaashado gurub ahaan isugu tag haddaad weligaa aragtid inaad meel ka yari liidatid yaa gacanta tag macalinkaaga la hadal waxaa tiraa waxaan macalin halkaasay dhibaata iga yara haysataa waxaan u baahanay wax iga caawiya saaxiibadaa u tag waxaa tiraahdaa waxaan u baahanahay inaan waxaa sameeyo marka waxaan horta ardaynimada inaad arday noqota preparation iyo diyaargarow mid masakaxeed iyo mid physical ahaan iyo mid niyad ahaan inaad u diyaargarowdaa kama soo hadho ta ugu muhiimsana waa waqtigaaga waxaan la yidhaha time management sida waqtigaaga u maamuli lahayd waa inaad maalin kasta oo aada soo toostid waa inaad ugu yaraan laba saacadood wax akhrisataa maskaxdaada taagir haddaad maalin kasta laba saacadood wax akhrisatay iyo in ka badanba hadda waa maalin kasta oo diyaargarowaysa imtixaan kasta iyo wax kasta ku celinaya ma jira qof isku kalsoonna waad noqonaysaayo ilaa wixii culayskii baan ku fuulaynay marka ardayda dhibaatada ku dhacda inta badan waxa weeyaan intay taymkooda maamuli kari waayaan
أيام مركا امتحانك أركان امتحانك يجوه الرئي أي كويرة دقيرة كأي دوني أنا هيلين أي نية شبك له تحسن واحد كنا دعيان نية شبك أسوء عقوق هنا إلى هذا أرض حلم بعض أرض حلم تهيدي أرض أن ديار جروبين بعض أرض أن مارتي وقت جيسي معمول بعض تحسن معناه ما هو بس كمانته تذكر باهو سايستا هبل وحريف وحريف غير مش متشنا أدر وددال بلوغ قف بقف كده دال بدن يحي يا أيوم بحول بك جوا ناس ثانية أنت أدداشين أنت أديار جرودي أنت مسك هذا سوت شيء دست أيوم بديار جروبيس وحنا دي شيء يا تايم مانش بتكا السبلين كا أرضين ما تكون بلاود وحكوه رجال يا مستقبل كا قدام بين هذا نقطة ميت شقق هذا نقطة ميت أد ما حي هذا أد بيزنس يلت بع مشتري يلت هذا نقطة مال مال خشقيسي هذا نقطة سنة ما ده النقطة وحاصل إنه وح عوينا يا والديسبلين كاسي وميت ولقى كل صعنتها وحنا وبيع عن تاعي مركا أرضي اللي هي أرضي نمضوا يتعاقب بالعبان أو يكون سمايا صوبتها وحول ما هذا عيار عيار لو مهلا إسلام ببر حج كتكتي مركا سا حج كي مركا كتميت بحج كي إسلامي مركا كتميت بالويديو بالهو يحج كي كور بالليدي سيتري دم حاك كور ما يا وأنا أقول لك أن أنا أقول لك شام عندك قبل الحميس هدانا الدلال أو أنا مرك هوري أنا بلان يالن أو أنا قرشي يالن أو أنا أديار جروبين إن الأرض وناكس نقط وحكلون دي شيء جيّه وحن لسه نكلا يلا هذا مرد جيسو ومهم وياه مرك معلم وحش رحمي وين الدقيسته موبايل كذا مرك كلاس كجلس بختي أنت مرك وقريس موبايل كنا وقت بلان ولا كيرا تذكر أنت مرك ورا مشغول ساعات دائرة كلاس كل شيء فتيرة فايدين سنيسي محا موبايل كي يفر ريما صود عي يفيسبوك يا ريما كوغوطة وقت السي وحيا لها تدك انت بدن ارضا دي مكان دمبي وقت يكا قادة والسوشيال ميديا بانت الله يراد حتى السوشيال ميديا مركت كشي انا قبري قوهر مبان اوغين مركا ايمكا دي ايفون كي اي كل شيء يو كورن هيا افريج اهان ويغن انت اصو ساعدو تطفقر اسكريس سكرين وابي أوديارس مركب قارب أبو قاري حلي جهود هذا إن كله ورما إنت هالصور ما بحال فري وان إيجي واحد مركب سوشيال ميديا ها لفتر كيس وقت سيا عن أكتر ملول بها إيجينا وقت يا ضحك السنة يسا نو مور سوشيال ميديا مركب كلاس كل شفت نو مور سوشيال ميديا مركب كونسنتريشن سميني سيد يا ضحك مركز كل اللي شرقيين يصير كل راح يصير سأنا إذا ما أردنا يدعو عمر أقري أو جيبيين وده نلا حيالنا بفك بين هذا كي نلا بوب بهني أي إنترتينمنت بوب بهني أي أصحاب تي سولا شيء كستيو بهني قرابين يصير صوت سلام بوب بهني سوشيال ميديا هاي نجرا أجا أجا بوب بهني ومدي دني تا لكن وحن لا يهاي وروي كنترول إسكا وحن مركا وحيالها بفك عاوية حاجة مسكحة een galadun waxay ilaahay noo meditation bay ilaahay iyagu wax kale isticmaalaan laakiin naga maxaa meditation ino ah diinta ino ah meditation marka aad aroorti soo kacdid aad salaadii subax tukatid aad quraan akhrisatid ya deniyadaadu way degantahay maskaxdaadu way kala degantahay bogad saa soo rogtaaba saa soo soconaya waxyaalaha kale een anigu waxaan xusuustaa markan ده مريخ تجي وحيلا يقو أتخاو حكم إذا مرجي يقو ريسي وحقرسك وحقرسك أنت هسه ماتيريال أيه نلودي بيا بو بو وربقولي الله بقوله بيش مالنتي ورب الله بقوله بيش مالك ولا ما يكرس وتفهم لو حيس مرك يدم بيه تريكس بان وحنس قانت أنت هاجو وحنا الواريار يعني أنا وصلت دك دك يروح الله وآخره سبيد ريني وحلا يلعبه ما قانا واري هذا روح نبان عيدك عاوسة عيد بالله يقول يا رب
waxa la yiri ninkan maartay cid u tilmaam nin buu ii tilmaamay saacadii aan $100 siin jiray oo ii caawin jiray saddex bilood ayuu caawinay oo $100 siinayay wiigii baan $100 siinay saacadiiba marka wiigiiba waxaan samayn jiray dhowr saacadood ayaan qaadan jiray speed reading classeskiisa muxuu samayn jiray wuxuu tusi jiray marka wax la qorayo eed akhriyaysid halku nuxurku ku jiro weligaa waxaad ogaataa marka wax la akhriyayo baragraafka ugu horeeya waa ka ugu muhiimsan baragraafka ugu dambeeyana waa ka ugu muhiimsan marka hore horta baragraafka ugu horeeya akhriyaysa haddana waad boodaysaa baragraafka ugu dambeeya ayaad akhriyaysa labadaas waxay ku siinaysaa nuxurkii ugu weynaa iyo conclusionki inta dhexda ku jirta waa intii sharaxaysay detailskii nuxurkii meesha ah ha iska akhriyina bahalka waxa marka hore inta hore akhri oo fahan waxa baragraafka ugu horeeya wuxuu ku siinayaa ujeedadii qoraalkan uu ku saabsan yahay baragraafka ugu dambeeyana wuxuu ku siinayaa conclusionkii ama wixii ugu dambeeyey nuxurkii ugu dambeeyey go'aankii ugu dambeeyey ee ahaa taas waxaan leeyahay marka qoraalka marka aad akhriyaysid waa inaad horta fahantaa trickska loo akhriyayo qoraalka laftirkiisa waxaa soo hadhay qoristaa soo hadhay ama bebers ilen classiska bebers baa laydin diraaya beberska ama aad qoraysid ee lagaa doonayo waxaa laga yaba in lagu yidhaahdo classkan waxaa la doonayaa 20 page paper ayaa markuu classku dhammaado semesterka lagaa doonaya topigiina waad ogtahay haddaad topigii ogtahay maxaad samaynaysaa waa inaad u diyaar garowdaa waa inaad kala jajabisaa marka maxaad samaynaysaa horta marka ugu horeysa borigii qoraalkaasi ayaad dhisaysaa borigii markaad dhistid intaanad detailska gelin macalinkaa la yaro tusaayo macalinma kula yaro hadli karaaba la yidhaahdo suu yidhaa soo koranaya haa borigii saasan u dhisaye intii kalen soo buuxinaya balka warar hadduu markaa ku anfaco ku yidhaahdo halkaasi ka sii wad waa wuxuu wanaagsanay dee waad ka sii wadaysa oo waxaad odhanaysa waa wuxuu wanaagsan oo horaad usii soconaysa haddii uu ku yidhaahdo halkaa ka saxna waad ka saxaysa marka anigu marka aan wax qorayo waxaan sameeyaa waxaan isku dayaa inaan kala jajabiyo oo maalintiiba aan hal beige ama hal beige iyo badh ama laba beige inaan qoro oo aana ka badin marka waxaan ugu talagalaana week ka hor intaan aanu dhammaan beberka aan laiga doonayn inaan dhammeeyo beberka isagoo drafta weega ugu dambeeyana waxa aan ku mashquulaa sidii bahalkaa aan u hagaajin lahaa editingkiisii ayaan ku mashquulaa halkan ka soo qaad halka ka saacad oo sii saxo dadka dhibaatada ardayda badankooda haysta ma garanaysa degdeg intay wax ku qoraan ay degdeg ku gudbiyaan marka iyagoo waqti aan siinin editskii ay siin lahaayeen ama ay hagaajib u hagaajintii ayaa waxaa dhacday inuu beberkoodu meelo badan uu de qaldamo oo markaa macalinku markuu sila akhri uu ka niyad jabo markiiba arko uu ilaa grade yar baan iska siinayaa marka waa inaad bahalkan u seexataa oo u soo toostaa ma aha inaad intaad iska qorqortid aad ayar iska gudbisid weligaa waxaad gudbinaysid xataa hadday email tahay uu emailkaasi critical yahay oo wax qoraala ay tahay degdeg intaad ku qorto markiiba ha gudbin waqti waxaad siisaa ka badan draftka waqtigii uu kaa qaatay qoraalkaasi waxaa laga yaabaa 25% inuu kaa qaato intii aad ugu horreysa draftka qortay laakiin 75% waa inaad siisaa editingkii iyo hagaajintii iyo qodxii aad ka guraysid iyo kulbay isku hagaajintii mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aanad ku yara qancin waxaa muhiima inaad ama saaxiibkaa ama saaxiibada ku tira bal akhriyo maxay kula tahay ama qof kaleeto aad tusto tira bal dayga eeg weligiin ceeb maaha waxba ma garanayo innaga soomaalida waxay nagu arag waxba ma garanayo waxay u haystaanba inay tahay ceeb haddii la dhahay waxba ma garanayo waa wax fiican weligaa wax la yidhahdaa war waxaa ma garanayn haddaanad ku kalsoonayn xataa adigoo og inaad fiicantay 100% aan lahayn waa inaad qirataa in 10% kaa dhimeeyey ama 20% kaa dhimeeyey oo waxa weeye kalsoonida ka mid tahay marka markaad diyaar garowdid ardaynimadani wax culus maaha laakiin diyaar garow iyo time management ayay u baahan tahay time managementkaasa ardayba ardayga uu waqtigiisa ka qiyaaso oo u diyaar garoobo
وكجف عنادا هدو ترى هذين تعان نقطة هدو هذين نقطة إن شقوق لا ترتم هذين نقطة وحي على بره ما كنا حنسليها واحد وجاتها وحول بنا معلقك ما برعي وين هذا واحد بدن برتها أو هذا واحد بدن قطع أو عاد كينتها يمكن for example ما كنا جا problems نال for example حلو يصير problems كأك صو شقية problems كي ما كنا شقين أردين ما ها أون إنت لقول دقي معلقك كويلك صو شقية وقرينا في صوص قيسا وإن دي من تدبو أكتيد أدو حيالك هذا دونا تاتي رهيا وروح هكلا نبهانا أنك صوص قي بركس كره كوب بركس كره أصحاب تاتو كوب بركس كره وده هو الله كريستا وحس ويدية مركا أدا أصحاب تنا أسرع هذا أنا أسكت في عنتين يا جروب استديك أحسن ما يستا وحلاقي ما قاربين بدو حبوك في عيها أنا واحد قرر يا جروب استديس أيا اللي هنشري أو خلاو ذا فيل ده annagoo wada kala ajnabiya mid badal u ka yimid oo ma garaysa aroorti baan si ma jirnay toddobada subaxnimo ayaan si ma jirnay aroorti toddobada subaxnimo saacad ya ayaan study sameeyay jirnay group study saacadaas aan ugu filnaa jirtay mararka qaar group study gaagaad ka fahmiisa waxyaalaha qaar kood aan macallinka ka fahmiyo oo waxyaalaha qaar kood baa ardaydu waxa loo jeedaa al ilm bayna talaamid علم يقول حكول ده شذا أرضي ده حذوت يقول ده شذا ما هم علف كل شيء إنه أتقف كقولة كجوق الروحية وحنا إلى السلف استلقى أما قفكو إنه سبحان سبره أي يدن مهمة وحيا لف رب الله سبر كرسا أنا وحنا جرنا يا كورسوين أنا قاضن وأنا أنا وين تلبريري كتجي أنا وسبرين أو كورسوين كي أنا قاتو هذا إنت عن كوكو قالوا أنت أنا كوباس مركب حويين qofku waxa yala fara badan baa isbar kareysa qofku inuu ogaado halku ku socdo halku ka dhaqaaqayo halku tagayo qorsheheed ardaynimaduna waa taas oo kale imiga dad tagaysid meel safar u galaysid soo safarkaasi qorsheen miisid waa saas oo kale wax weyniba ma aha en adaba hadalki dheereyn maayo waqtigina uu soo gabagabooya waxaan doonayaa inaan ilaado ardayda and in I study habits samaystaan qof walba ma habeenka bad xaqreysa imsa saacadood bad xaqreysa ma group study bad xal diyaarinaysa paperka sad ugu diyaar garoobaysa class walba strategy gaar ah hada doonaysaa wad ka dhigan kareysa and waxyaalaha aad jeceshahayna baro ardaygu waxyaalaha uu jecel yahay uu ku fiicnaanaya waxyaalaha uu niyad u ahayn حتى هذا وحنا يدو هين هسكو خصب هدي واحد كاستلس بأيوه تلقو لقاعد على عين كرب يسود نيد بوم هيس لكن الحين نيدو هيس واتكون في عنان هيس عم كسوق قبل جمين إياه أو أن ليه هاي أرضى دليه هاي إن أرضى نمد وحويد ما هي ديار جرو كاسي دونيسا تايم مانجمنت كاسي دونيسا ستدي هابتس كاسي دونيسا قفل با waxa looga baahan yahay inuu diyaar garoobo oo classiskiisa uu diyaar garoobo oo waqtigiisa ka faa'iideeyo oo mid u noqdo mid diyaar u noqdo taasi waxa tahay wuxuu yahay farqiga u dhaxeeya waxbarashada dalka gudihiisa iyo waxbarashada dalka dibadiisa adigoo khibradaada leh uga faa'iideeya farqigaas wuxuu yahay hadiiisa wax dhaliil ay jiraan waxbarashadeena si loo saxi karaa labadaas aad is raacsan oo dhinaca wada sii magacay kisnooyan waxaanu bartay business management ee professor waxaan weydiinay laba su'aalo kala professor maanta waxaan taagnaa STEMchki aba kaayi labada aan u gudbino ahmastra yaani waxaan ku garan karaa skillki aan marayo amba cabirkeeba ku garan karaa inaan hay arkay wanaagsan iyo in kale su'aasha labaadna hawayaan ee ma kan rabo inaan faculty aan bartay aha business management aan u beddelanayo masterkii wax isaga la xiriira ma wax ku xiran tahay inaan fayn koorsadayda aan adoption ku sameeyo amba aan dib u raaco mise wax ii fudud oo kale maadaama imika la sameeyo arti haddii ay isla xiriiraan laisla qaato laakiin qofkii caqabada ku noqota hadhow toolana uu ka dhammaado maadaama aan ahayn waxaan wax information ka sii haystay ta kalena waddankeena ku noolahay ana jirin wax dee fiican oo information aan kaba helay oo internetka badan ka baarno الحمد لله مركي كوبال هي كوبال تمحي كوبيرنا لكن مرك الله بعد محي كوبيرنا كا حتى أنا هميون مرسس ما رجع مارك الله يقول له هذا بدنك ما هو كوبيرنا إنت
أنت بدن دل كينا مركا لقى هاللي أقوليها فربنا بيترى حضرة وحنا دل على أنا لو عالله مقرانس هاي يشيء سياسة حمى أبو عاف ما ضر أبو واحد برشلي ده تمام راح لين تبع أقوليها كينا أنت بدن ملونك رأي سجى بشدة كرضو حلك قرسي وح كل سكتة معلومات وحليتها يشيء فكر كي يو أي أرك ملك بشدة يقاب كيو فكري marka ma loo dhigraya aqooyaha maanta asiga bulshadiisa ka raday waalkii ninku lahaayay kan aqoonta sheegtay ka maran aragtiyo ka samayn kara waxa qoo yahay noo biye umadana wax tari marka maxaa sababay karaya qofka aqooyahanki maanta inuu bulshadiisa u hagrado oo kaliya taa ka fikiro guri cad gaari cad iyo sidoo kale maxay xaas cad baan ilaanay su'aashu kowaad farqiga u dhaxeeya waxbarashada gudaha iyo dibadda waxa weeyaan ta farq weyn baa u dhaxeeya waan ognahay inagu deed dal curdanaynahay oo imku bilaabmay wili aan la aqoonsan jaamacadeen waa jaamacado deer cusub oo de ku ugu daacda weyn jaamacadda Hargeysa amuud iyo Hargeysa markii laga wada goolis baa ku xigtaba oo gabigeedu waa 20 sanadood meelaha iyo wax yar caalamkan kale aan ku hadlaynaa 300 sanadood bay jaamacadoodu jiray jaamacadoodu waxay ka bajet badan yihiin mararka qaar dalalka Afrika oo dhan marka la isku daro jaamacad Mareykanka lacagta haysto endowmentka ayaa ka badan intaas oo wadano Afrika ah dhaqaalahooda marka aad iyo aad buu farqigu kala badan yahay laakiin taas micnaheedu ma aha in inaguna dadaal yaraano oo aynu intii aynu karaankeena ardaydeenu wanaagsanaan anigu waxaan garanayaa dhargeysada laftigeeda ay joogno Soomaali oo dhan jaamacad leh kaliyad mid u dhale oo xamar ku taala oo qofka Hargeysa maana jaamacad ku oolin oo xamar loo togo ayaa dejinta maanta aad Hargeysa jaamacadooda ay leedahay ayaa arkaysa marka yes farq weyn baa u dhaxeeya laakiin taas micnaheedu ma aha inaguna deweyn lead oo ogno oo inaga bay soo laakiin waa inaan dadaalo oo aan si horumarino ayaa miyim ardayduna iyagu si horumariyaan ardaydu waxaan u sheegayaa ya hadda idinku fiicantiin oo hadda jaamacadda aydan eeginba oo dadaashaan wallahi jaamacadaha waaweyn ee dalka Mareykanka iyo meel kasta ayaa tartan ka gali karaysa idinku Hargeysa jooga lacamti idinkeedu ku xirantahay dadaalkiina iyo kartideena idinkeedu ku xirantahay marka dadaal aan dilay taas waa qodob qodobkii kale ee inantii Salma halkan ka hadashay human resource-ka laba su'aalood bay weydiisay ya cabirka ardayga wanaagsan ee horta formula ardayga wanaagsan lagu cabiraa ma jiro horta dad imtixaanka baasidoodu wanaagsan hadina oo dad xafidid gabiyeedaba oo baasidoodu ugu sareysay taas macnaheedu ma arday waa isla baatay lifirkeeda ya oo wax laga yeelay dad meel kale oo jamacadaha kale ee adduunka inta badan fahamka ay cabirka saaraan haddii ku arkaan professor haddii markuu wax soo saxayo haddii ku arkaan inaad buugii textbookii soo xafiday oo ku wada qortay greer fiican ku siin maayo wuxuu doonayaa inuu ogaado inaad adigu luqadaadi iyo fikirkaaga iyo cabirkaaga ku cabirtay oo sidaad u fahantay adigu aad u dhigtay ma sida textbook ku qoran taas macnaheedu ay tahay ardayga wanaagsan iyo dadkii ay wixii badan ay ka hadlaynay si ardaygu ugu diyaar garoobayo time management waa kugu muhiimsan diyaar garowga waa kugu muhiimsan ya qofkii inuu ogaado weaknesskiisa ama meesha uu ka liito waa taagu wanaagsan qofku inuu fit naftiisa runta u sheego waa taagu weynsan waxa soo dhana waxa cabirayaan qofka ardayga wanaagsan inuu yahay qofkaas haddii waxa ku cuntahay ma micnaheedu arday xun baa tahay taasad ku xumaatay waxa la leeyahay ogtahay inaad ku cuntahay waad ka shaqeynaysa waa taagu wanaagsan weeyaan waxa kale oo ay Salma weydiisay masteriska ma bedeli karaa haa waad bedeli kartaa anigu ba intaas u fiil baan bedelay oo bachelor-kayga waxaan ku qaatay maahay masteriyadkayga iyo masteriyadkayga iyo masteriyadkayga kala wada jaad bay ahaayeen ilaa maxay PhD-deedii wax ka bilaabay different weeyaan marka laakiin waxa si dhow dhow aan kulba jecelahay oo marka walba aan jecelado marka ayuu ma kulba marka anigu aan sameeyaa oo qaata imika human resource management hadda adigu aad ku fiican dad jeceshahay wax related la ah ayaad baran karaysaa business administration oo kala baran karaysaa waxaad management ka oo kala ayaad baran karaysaa oo waxyaala related la ah oo fiilkii hore aad baratay caawinaya oo kaabaya ayaan sameeyaa kaasina waa su'aashan soo wataa
ninka odayga ka hadlay ay ugu dambeeyay su'aal fiican isna weydiiyay wuxuu leeyahay aqoonyahanku bal oran kara aqoonyahankii ayaa hakaraday su'aasha waxa kaga jawaabaya ha iyo maya labadaba waxa kaga jawaabaya haayo aqoonyahankii intuu isu tago oo uu dalad samaysto oo sida xubba dil lahayn ay cabiraan ayaa ka maqan nin walba gooni buu kaliyii gooni u cararaya oo wuxuu xigsan yahay markaasa dhibaatada waddankeena ka jirta waxa weeyaan intii xumaydna uu iska raalli oo waa saaxiib oo club intii wanaagsanaydna nin walba kaliyii baa gooni loo helo gooni baa loo cunaya gam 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 laga saaraya marka dhibaato horta jirta waa taay oo waan leeyahay waa kugu raacsanay wadda halkaasi way ka liitaan mayana oo dee horta aqoonyahankii cidba ma doono sicid aqoonyahan inay xu dhiibato waxa laga jecel yahay gulwadayaasha iyo ragga kaleeta ee babahda ayaa laga jecel yahay waxaad mootaa in aqoonta culin leeyahay haddaad sii eegtid marka dadkiina shicibkiina laftirkoodiina dadkii aqoonyahanka iyagaan odhan warkaasa wax garanaya wax loogu dhiibo odhan maaya inta maalin isu soo baxaan ee waxay odhanayaan kolbakii ay garanayeen tuugaa boqol jeer cunay ayay odhanayaan allaahi waa hebel oo reerniba lagu taageeraya taasina horta waa dambida halkeeda jirta oo tahaysata ayay ka mid tahay marka waxaan leeyahay anugu ninkaa saaxiibkaa waxaan leeyahay adeer aqoonyahankuna ayagana shicibka eeg shicibka hadduu shicibku shicib wanaagsan yahay oo wax doonaya maalinta xabad rooliya lagu kiciyo ama maalinta dhibaata dhacda ay isu soo baxayaan arrinkooda ka wada hadlayaan laakiin maalinta wax kala doonayaan ayuu bala soo kacay shicibka arin noqday arin waxaa la doonayaa inay iyaga laftirkooda isku duubnaadaan oo ciday doonayaan inaa war ciddaasa wanaagsan wax nagu dhibaa laakiin ciddii xumayd ee boqol shoor soo kuftay ayay iyaga dusha ka saaraya marka taana marka la eego aqoonyahankii dusha laga saari kari maayo marka dhinacna way ka qalday waa kugu raacsanahay dhinacna adeer deeqaad lama laha waxba uma dhiiban iyaga ee cid kale waxu dhiibatay ciddaa kale waxu kala xisaabtay applicationka waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal EPC Plus xawaaladda charge iyo sidoo kaleba bangiga sidoo kale waxa uu ka caawinayaa inaad qiimahaadu jaban dalka ku soo wici karto appka waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store waafi app waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta